وتهي وان كوسو لابدونا وركاسي عن مركان آدو دين عاسي مقالة دا مقدشو او سيدان هوريبا ادين كوكو شاقي وردق دقاهو نغسو غاريو او شاقي ان رساس لغا مغلايو قداها حبسيقا دحي مقالة دا مقدشو سيا اينو وحبادن اوغو اوغان نوحا هاتن سي توسا قدكا اوغو جيرا وريها بي بي سي دا مقالة دا مقدشو إبراهيم محمد آدن إبراهيم غلبوان اكسن بل سيداي وحو دعين een xasan oo warku cusub yahay walina uu is soo taraya dad kala duwan oo ku sugan xabsiga agagaarkiisa waxa BBC da u sheegay inay maqlayeen rasaas ka dhacayse gudaha xabsiga sidoo kale waxay sheegay in mararka qaar kood ay qaraxyo maqlayeen ilaa hadda ma cada waxa ka socda gudaha xabsiga dhexe saraakiil kala duwan oo ka tirsan hay'adaha amniga dawladda federaalka oo la xiriiray waxay sheegeen in ay ururinayaan macluumaadka arintaasi la xiriira sidoo kale afayeenka ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka oo isna taleefanka kula hadlay Ismaaciil waxa uu sheegay in ay jirto in rasaas laga maqlay gudaha xabsiga laakiin ay hadda baarayaan xogaha iyo wararka la xiriira waxa gudaha xabsiga ka socda rasaastaasi waxay dhacaysay ilaa dhowr daqiiqo oo wali dadka aagaasi degan waxay leeyihiin waxaan maqlaynaa rasaas ka dhacaysa gudaha xabsiga warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya rasaasta gudaha ka dhacaysa warar aan la hubin ayay dhinacyada oo dhan ka hadlayaan oo ay ku faafinayaan baraha bulshada iyo baraha bulshada ay dadku ku wada xiriiraan laakiin ilaa hadda cidda rasaastu u dhaxaysa iyo rasaasta dhacaysa cidda ridaysa midna BBC ilaa hadda ma xaqiijin cidda ay tahay iyo weerarka ama waxa gudaha ka socda waxa ay yihiin marka dabcan dhageystayaasheenna waxaan u sheegaynaa in sida hadba warku u soo baxo xaqiiqooyinka ah ee gudaha xabsiga ka socda inaan la socon siin doona sidoo kale waxaan la xiriiray qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka asluubta gacanta ku haya xabsiga dhexe magaalada Muqdisho iyana way noo suurtagal weysay inay taleefanadooda ka jawaabaan oo mashquul badan ayaa taleefanada ka jira waa tahay Ibrahim waad mahadsan tahay sida uu sheegay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan